ورحمه الله وبركاته واحد كسر دوتان وربحي دلك يدي بدا بلا سوق دعاء ويش بدا جرن يو اخرني انا نقول محمد عبد الرحمن يو فاطمه صالح بدا بدا وركي عاوي حو قرن وحا كميدا قدومي كعيين كا حزبي ال بي بي ايا بوقشه كتغي حافظه تدوبات أمريكا بوكو حرام أيا قاشن بوريستي جبهدا داعش كواسي وحي هاي قد بدي ورك أو قدر كورونا إما كان إسري أو فحفاصن أوروكا رقاقا دلينتا إحافات دبات يوم مسؤولين تا أونو جحز بقى إل بي بي إحافات داسي أيا كو قبل قابي أونو جحز بقى إل بي بي إحافات داسي هولو عف مادت وحنا كقب قاتي هولها سي عاف مالي تدبر دخاتير أو سوغو جرا دكتورو كو تخصصي دغها يو هاوينكا يو كليها دخاتير تاسي وحا اونو غحيز بيغ ال بي بي حافظ دوباد اي بارتانا عاف مالي دوسم بيغين دادكا كو دقن حافظ داسي هولها سي عاف مالي وحا اوچوغي ودوميا كو حيغينكا حيز بيغا ال بي بي احنا رئيز الوزارة ها جمهورية دا مدانا عبدالقادر كامل محمد حوغيها قودة حيز بيغا ال بي بي مدن إلياس موسى دوالي حوغي دور ديت كاستادير سيقا قارن مروى زهرة يوسف قياد إيو وزير كعافماد كا مالي تاني عافماد سو دياريين أورو كاردالين تا يمسوليين تا أونو غحيز بيغي إل بي بي إي حافظ تضباد أيا أحسيدي داد كحافظ داسي أيو فايليسان لهين دخاتير تا أغو تمد حافظ داسي أي كودوين إياه وحانا دادوين هذا كل بقن حافظ داسي اي سودوين مناكسن اموتين رزل وزير كعاف مات كا ايو مسؤولين تا وغيلا ودي انو جحز بي اي بي بي اهنا وزير كمالي دا ايو دقالاه مدن الياس موسى دوالي وانا وليسي ليراني وحا او تباحي ان هاولهاني لغو ترقلي ان اي كفاي دي ستان دادوين كل بقن حافظ داسي وحانا هذا الذي سيكمي دا باهيدا اللوقة بينا دادكينا بل عندي واحد قبطة واحد لغة غرغر لها أيوة لسدد كسرة أيوة جوجاني ودرينا يعني نختار أم بيا كيبة أم بعير كوجا وحصل لنا هاي فكرة دي مدحوينها كصوب بحدي أم بحس بيها هربي بيك صوب بحدي كوبا خلد إنه مرنا بقى خلد كل جرم بعد نوجا مغطى أو واحد غرحسن أي تهاي ما دام أي دتكي بهيدو أي إنت أي لقتا adaba waa fikradaha xisbigaygu haduu yahay xisbigii aabaha ahaa dalka haduu yahay kii koobaad haduu kii ballaadnaa yahay kii reer Jabuuti midaynayay haduu yahay waxaan aaminsanahay hawlihiisu waa kuwan aad arkaysaan wayan meel ali meel kasti oo xisbiyaashu ay ka furan yihiin ambulance sidaysiyaashu ay ka furan yihiin yaa rabna in hawlaha ka yahay waxaan معك يا قرن يا عفمات كبول شدا يا كوكا وغابي كل كشرر كي وزارة عفمات كعن كروسي لغور غاريو حنون كهرجب كاسي لغور دو غدر كينا وجيدة عن كروسي كاسي ايا ان لحوجيو استعمال كغلب كاشاي باركا اي حنون كهرجب كا وحنا لغو تلقلي ان لغو قيمة يو اوود جوكتدا اي ندا awooda joogtada ah ee nidaamyada caafimaad si looga hortago xanuunkaasi himilooyinka ah ayaa meel marinaya tallaabooyin lagu hortagayo xanuunkaasi aqoon korosigaasi waxa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka kooxaha nidaamka caafimaadka magaalada madaxda iyo gobolada iyo waliba macadka qaabaysan la socodka cudurrada mas-uulka u qaabilsan la socodka mashruucani waxa uu ka warramay in ay sanadkii hore ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin lagu ogaanayo hawlaha la socodka caafimaad oo laga dhaqaajiyay saddex xarun oo caafimaadeed oo kala ah dhakhtarka weyn ee PT Daral Xanaan iyo dhakhtarka Barbara si loo daryeelo fayadhowrka iyo nadaafadda xarumahaasi waxa uu intaasi ku daray in ay sanadka soo socda ay fulin doonaan baaritaanno ku lug leh la socodka caafimaad ka lama qabaxay dhaqanka nabada hore umarka iyo kor u qaadida dhalinta xafada ee xafada Xumbuli ayaa qaban qaabiyay qaybtii labaad ee digbixinta loogu tabarucayo dadka
xarunta dhigshubka ee marka magaciiga lasoo gaabay loo yaqaano CNTS ee dhakhtar ka weyn ee BT, taasi oo ay la xidhiidhaan munaasibadda xuska maalinta caalamiga ee kelyaha, waxaa loogu deeqay dhiigan haweenka u dhibaatoonaya kelya xanuunka ee loo safeeyo kelyahooga. waxaana ugu tabarucay dhiigooga 20 dhalinyaro ah oo ka tirsan ururkaasi. munaasibadani waxaa ka qayb qaatay agaasimaha xarunta dhiig shubka ee CNTS Dr. Maxamed iyo madaxa xaruntaasi oo u mahadnaqay ururkani tallaabada wanaagsan ee bini-aadantinimo ee ay ku dhaqaaqeen. waxaa kaloo u joogay haweeneyda guddoomiyaha ka ah ururka Marwo Ubax Ducaale Warsama oo iyaduna ka qayb qaatay dhiig bixinta. waxaana ay sheegtay in haweenka ururkani uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato kor u qaadidda caafimaadka. waxa ay ururka dhaqanka nabadda hore u marka iyo kor u qaadidda dhalinta xaafadda Xumbuli qorshaha ugu jireen ee qaybtan. munaasibada kale oo dhiig bixin ay ugu deeqaan dad kale oo loo safeeyo kelyaha xanuunka iyo in ay wacyigelino fara badan ay u sameeyaan kaasi oo looga hadlayo kelyaha xanuunka iyo dhibaatooyinkiisa. guriga ummadda waxaa shalay lagu qabtay munaasibad lagu soo abjarayo aqoon-kororsi u socday saxafiyiinta maqalka iyo muuqaalka ee ay qabanqaabadeeda lahayd aqoon-kororsigaasi wasaaradda hoyga iyo deegaanka. waxaana muddada uu socday aqoon-kororsigaasi lagu soo bandhigay daryeelka deegaanka. naasir cumar ayaa ka warramay. wasaaradda guriyeynta iyo deegaanka ayaa shalay ku qabanqaabisay guriga ummadda munaasibad lagu soo gabagabeeyey aqoon kororsigii wacyigelinta ahaa ee ay usoo diyaarisay saxafiyiinta maqalka iyo muuqaalka ee ku saabsanaa daryeelka deegaanka, gaar ahaan sida ay saxafiyiintu u siin lahayd ahamiyad gaar ah. aqoon kororsigaasi uu socday muddo 4 maalmood, waxaa 2 maalmood ugu horreeyey ka faa'iidaystay saxafiyiinta afka carabiga, halka 2 maalmood u dambeeyey ay ka faa'iidaysteen saxafiyiinta afka faransiiska iyo kuwa maxalliga, gaar ahaan afka canfariga iyo soomaaliga. waxaana aqoon kororsigaasi gacan ka geystay mas-uuliyiinta mashruuca daryeelka deegaanka badda cas iyo dalalka khaliijka. waxaana uu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo heer gobol ah ku saabsan wacyigelinta sugidda daryeelka deegaanka. munaasabadda gabagabada, aqoon kororsigaasi waxaa guddoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda guriyeynta iyo deegaanka mudane Diini Cabdalla Cumar, waxaana ka qayb qaatay la taliyaha farsame ee wasiirka deegaanka mudane Aadan Xasan iyo agaasimaha deegaanka mudane Xasan Riilaash Raable. gabagabadii xafladaasi ama munaasabadaasi waxaa abaalgudyo la guddoonsiiyey dhammaan saxafiyiinta maqalka iyo muuqaalka ka qayb qaatay howlihii aqoon kororsigaasi. intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda guriyeynta iyo deegaanka mudane Diini Cabdalla, waxa uu mahadceliyey dhammaan xubnaha ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi. waxaana uu tilmaamay in aqoon kororsigaasi uu xoojin doono aqoonta saxafiyiinta, gaar ahaan xagga daryeelka deegaanka. waxaana uu yidhi sidatan: muddo 4 maalmood ah waxaa la socotay in aqoon kororsi looga hadlay ahamiyadda uu leeyahay daryeelka deegaanka. waxaan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb qaateen aqoon kororsigaasi. aqoon kororsigani waa mid u gaar aha saxafiyiinta, waxaana aan ku soo bandhignay sidii loo dardeeri lahaa amba loo tixgelin lahaa deegaanka. waxa kale waan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb qaatay, haddii ay noqoto mas-uuliyiinta ka socotay Bersga oo kaalin muhiim ah ka qaatay howlihii aqoon kororsigaasi. waxaa kulan waraysi la yeelanay la taliyaha farsamo ee wasaaradda hoyga magaalinta iyo deegaanka mudane Aadan Xasan iyo Mahdi Xareed oo ka mid ah saxafiyiinta jaraa'idka La Nation, waxaana ay ka warbixiyeen ahamiyadda waxbarashada ee aqoon kororsigaasi. waxaana ka mid ah dadkoodii maanta waxaan halka kusoo gabagabeynay shir 4 cisho noo socdo loogu talagalay saxafiyiinta iyo jurnaalisiinta. shirka ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo guriyeynta iyadoo la taageersanayso hay-adda heer goboleeda ee preska la yidhaahdo ee ka shaqeyso badbaadinta deegaanka badda cas iyo golfiga Cadan. kolkaasi wuxuu ku saabsanaa shirkaasi sidii loo toonbari lahaa amba loo wacyigelin lahaa amba loo baraarujin lahaa saxafiyiinteena ama nimanka journalistiinta ee warka qaado, hadday yihiin kuwa muxuu ahaa fool aragga, hadday yihiin kuwa maqalka iyo kuwa akhrintoo dhanba. wuxuu bilaabay wahay bisha 9-keeguu bilaabay ilaa iminka aan ku shirno ay bishu ay tahay 12. kolka waxaa loogu talagalay bay ahayd roolka amba kaalinta ay leeyihiin nimanka journalistiinta ay ka ciyaarayaan badbaadada deegaanka, ay u garab joogsanayaan dowladda iyo dadaalka dowladdu ay ku jirto amba wasaaradda ay ku jirto si loo gaari lahaa misaashka loo badbaadin lahaa deegaanka. deegaanku waa mas-uuliyad nawalasaara weyaan dhammaantiin oo dhan weyaan, nolosheenii bay ku dhisan tahay. kolka waxaa la isweydiinayaa aqoon kororsiga 4 cisho soo socdo ee qaybna ku baxday af carabi
qaybna afar sis ay ku baxday waxaa la isweydiinayaabahay kaalinta ay ka ciyaarayaan jornalisiintu amba midiyaagu ka ciyaar lahaa sida u gaadhsiin lahaa misaashkaasi kadibna loo samayn lahaa halkee la iskugu iman karayaa oo laga dhaqaa karayaa dadka sida baraab loo baraarujin lahaa ishugusaaninta badbaadada deegaanka iyo kaalinta ay leeyihiin iyo sideen u wala eegan lahayn khayraadkaasi ee arkayno nolosha la-aantood aan noolaan karayn qolkaa taaba xundhur u ahayd waxaan u yeednay hay-a gaarun kuma ahayn saxaafiyiintu gaar kuma ahayn waxay ku jireen waxaa jirto hay-ado kaleo nala shaqeeyo sida ciidamada ilaalada xeebta sida ciidamada gaadbikaanka sida ciidamada kale iyakuna maariinka nationaalka sida hay-adaha kale aver maritimka la yidhaahdo sida hay-adaha kale boorka dhuka ku cilmi baarista nuux kasay ku ula leeyihiin dadka nool yimiday waxay ka dhisan yihiin hay-adaha oo dhan badda ayay nagala shaqeeya inta badan tababarkan labada soo socdayna wallaahi waxaan ka faa'iidaysanay waxyaabo badan waxaana aragnay mas-uuliyadda ka saaran dadka wariyayaasha jurnalistayaasha inay dadka u tabiyaan sidii loo ilaalin lahaa dhibaatooyinka ku dhaca ampatiga ku dhaca anfirano ay dadku u geystaan sida baddoo kale lagu daadinayo deshiyada shaagaga iyo bacaha iyo waxaas in laga daayo sidii ay wariyayaasha ugu tabin lahaayeen dadka si ay waxaas uga joojin lahaayeen mas-uuliyaddaa baan horta helnay waxaana noo sheegay metoodyada dadka loogu sheego in afisiyaal lagu dhadhajiso dhukaas wacyigelin loo sameeyo sensibilisation sidii ay uga dayn lahaayeen waxaas loo ilaalin lahaa aqoon korosigan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo gaadhsiin lahaa dadka ka shaqeeya warbaahinta oo kala ah dadka telefisoonka iyo raadiyoga iyo jurnaalka ka shaqeeya siday u gaadhsiin lahaayeen dadka bulshada inteeda kale ilaalada deegaanka gaar ahaan deegaanka badda waayo hay-adda oo persiga waxay ka shaqaysaa sidii loo daryeeli lahaa deegaanka badda cas iyo gacanka cadan marka si aan u gaarsiino dadka ahmiyadda ay leedahay badda iyo sida loogu baahan yahay deegaanka badda sidii loo ilaalin lahaa in dadka warbaahinta ka shaqaynaya la gaadhsiiyo wasaaradda caafimaadka ayaa soo gebagabaysay tababar ku saabsanaa la socodka caafimaadka ubadka kusoo dhashaa cudurka VIH-daaga oo ay ka faa'iidaysteen khatirta xarunta caafimaadeed ee hooyada ee Dareen Xanaan waxaana tababarkaasi soo diyaariyey agaasinka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan caafimaadka hooyada iyo ilmaha waatan faallintaasi ka badan wasaaradda caafimaadka gaar ahaan agaasinka caafimaadka hooyada iyo ilmaha ayaa soo qabanqaabiyey tababar ku saabsan taageerada loo fidinayo ilmaha kusoo dhasha cudurka VIH waxaana tababarkaasi loo fidinayey dhakhaatiirta ka hawlgasha xarumaha caafimaad waxaana la bilaabay bishan toddobadeedii waxaana la dhammaystiray 12-kii bishan waxaana garab siinayay dhammaan hay-adahan duuliga ahayn waxaana maalgelisay hay-adda UNICEF iyo PNUD munaasibada lagu soo afjaray dhammaystirka tababarkan ayaa shalay ka dhacday waxaana ka dhacday guriga ummadda waxaana hormuud ka ahaa xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka cali isimaa cabdalla waxaana u joogay doctor miritel ghilano iyo wakiilka hay-adda unicef iyo wakiilka hay-adda PNUD waxaana ka qayb galay shaqaalaha agaasinka caafimaadka hooyada iyo ilmaha iyo dhakhaatiir kale ujeedada tababarkaasi ayaa ahaa in la xoojiyo awoodda shaqaalaha ka hawlgala xarumaha caafimaad ee ka shaqeeya iyo kaalmeynta cudurka VIH-daaga tababarkani haddaba oo socday muddo 6 maalmo ayaa loogu talagalay dhammaan dhakhaatiirta ka hawlgala xarumaha caafimaad ee bulsho waxaa xusid mudan in wasaaradda caafimaadku ay mudnaanta siisay horumarinta taageerada loo fidinayo caruurta ku dhasha xanuunka VIH-da iyo la socodka xaal caafimaadeedka haweenka uurka leh ee u buka xanuunkaasi munaasabadaasi waxaa khudbad ka jeedisay wakiilka hay-adda UNICEF oo sheegtay in tan iyo 2004 barnaamijka isxisaarinta ee lagu taageerayo dadka qaba xanuunka VIH-da uu yahay mid bilaasha oo lagu siinayo dawada lagu magacdaray antiretroviral kadib sanadihii xigay intaasi isbeddel weyn ayaa dhacay oo ku saabsan baytari isxisaarinta loo fidinayo dadka u buka xanuunkaasi waxaana isbeddelkaasi keentay baytari hay-adda OMS oo keentay nidaam cusub sidaasi darteed barnaamijka lagaga hortagayo xanuunka sidaaga oo ay taageerayaan dhammaan hay-adaha qaramada midoobay ayaa meel mariyay hab cusub oo lagaga hortagayo xanuunka soo food saaray hooyada uurka leh iyo ilmaha dhallaanka
waxaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudane cali silaay cabdallah oo faallo dheeraad ah inaga siiyey aqoon kororsigan waxaana ka mid ah hadaladaasi sidatan xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka cali silaay cabdallah oo munaasibaddaasi isna khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in caafimaadka hooyada ilmaha dhallaanka ah hoos u dhiga dhimashada soo food saarta hooyada iyo ilmahaba ay tahay tan mudnaanta ay siinayso wasaaradda caafimaadku waxaana ay qayb ka tahay buli siyaasadda xukuumadda ee ah in lagu horumariyo caafimaadka waxa uu hoosta ka xariiqay in ay taageerayaan dhammaan mas-uuliyiinta waddanka si kor loogu qaado caafimaadka bulshada oo ah buu yidhi amarka uu siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele wasaaradda caafimaadka haddii is-xilsaarinta lagu taageerayo hooyada ay kor u kacday waqtiyadan dambe oo ay horumartay waxaa noo hadhay buu yidhi xogeyuhu ta dhallaanka oo aan aad uga howlannahay in aan iyadana aan wax ka bedelno oo aan horumarino ugu dambeyn xogeyuhu waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey oo yidhi anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka waxaan si qoto dheer uga shaqayn doonaa buu yidhi taageerada loo fidinayo ilmaha kusoo dhasha cudurka VIH-daga waxaanan isku eegi doonaa in aan tirtirno oo aan ka hortagno caqabadaasi waxaanan insha allah adeegsan doonaa buu yidhi in aan wacigelino dhammaan hooyooyinka uurka leh si ay uga badbaadin lahayeen ilmahooga oo uu soo dhasho isagoo caafimaad qaba kusii soconna warar kale dalka waxaa ka mid ah iyada oo hormood ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha xiriirka qaran ee koonfushu ayaa habeenimadii xalay ku qabanqaabiyey garoonka istaad guleed kulan tababar ah kaasi oo la xidhiidha isku diyaarinta munaasibada soo dhoweynta oo ku imanaya dalkeenna agteerka ahna khabiirka caalamiga ee ciyaarta koonfushu jetli oo uu dalkeenna ku imanayo booqasho 8-4 saacadood ah sidaasi darteed in ka badan 200 oo dhallinyaro ah ayaa tababarka koonfushu kasoo qayb gashay munaasibadan waxaa isugu yimiday dhammaan kooxaha koonfushu ee magaalada madaxda iyo gobollada dalka gudihiisa iyada oo uu kormeera ka ahaa guddoomiyaha xiriirka qaran ee koonfushu mudane maxamed cali cumar oo loo yaqaano mao waxa uu isagu ahaa lahaa qabanqaabada ciyaartani koonfushu waxa uu ku dhiirigeliyey dhalinta in ay firfircooni muujiyaan ay ka faa'iidaystaan khibradaha iyo aqoonta jetli si ay dadaal xooggan iyo horumar u gaadhaan guddoomiyaha xiriirka qaran ee koonfushu ayaa isagu u mahadnaqay xogeey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga oo taageero ballaaran u fidiyay ciyaartani waxaana xusid mudan in xiriirka koonfushu uu qayb ka yahay tababarka iyo tartanada magaalada madaxda iyo gobollada dalka gudihiisa ururka alfowz ee ka jira gobolka carta ayaa qabanqaabiyey munaasibad lagu guddoonsiinayo abaalgudyo dhalintii ku guuleysatay tartanadii xagga waxbarasho ee ka socday gobolkaasi waxaana munaasibadaasi u joogay prefect gobolka carta mudane cabdilaahi dareer xuki guddoomiyaha maamul goboleedka mudane cumar jaamac cudowa ardayda dhigata dugsiyada hoose iyo waalidiinta ardaydaasi furitaanka munaasibadaasi waxaa lagu furay aayad qur-aan ah kadib waxaa hadal halkaasi ka jeediyey ku-xigeenka madaxa ururka alfowz oo ardaydii ku guuleysatay tartankaasi uu guddoonsiiyey qaamuusyo iyo bugaagta waxbarashada sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka alfowz mudane maxamed muuse kamil waxaana uu uga mahadceliyey qabanqaabada tartankaasi mas-uuliyiinta ay gashadeen ee ay ka midka yihiin mas-uuliyiinta dugsiyada hoose ee waxbarasho ururka ifar shirkadda kubeysh iyo xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha oo dhammaantood ka qayb weyn ka qaadatay buli tartankaasi ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey prefect gobolka carta mudane cabdilaahi dharaal cukiye oo ku hambaliyeyey ardaydii ku guuleysatay tartankaasi waxbarasho waxaa si naxariis loo baafinayaa liibaan cabdulqaadir cali oo da-diisu tahay 11 jir waxaana baafinaya waalidadiisa oo kale ah cabdulqaadir iyo xaawo xasan wiilkan yar martii ugu aragti dambeysay ehelkiisa ayaa ahayd maalintii arbacadii aanu soo dhaafnay kadib markii uu tegay dugsiga waxbarashada hoose ee rebrig waxaana uu ku jiray fasalka 5aad waalidadiisa oo u ooman helidda wiilkana yara ayaa si naxariis leh u weydiisanaya ciddii aragtay in ay geeyeen xarunta booliska ugu dhow ama ay kala soo xidhiiraan nambarada kale ah
waxaan idinku celiya 2026 amba 7 7 7 8 30 ama haddana 7 7 4 6 7 4 wararka caalamka caawa idinku hayna waxaa ka mid ah jabhada Daacish ayaa soo dhaweysay baaqii.